talabada midna waxba kama odhana maulanta madaxweynaha soo horeynaysana may odhan tafurista ururada soo horeynaysana may odhan garyaqaan maxamuud cabdi toosane oo ka mid a garyaqaanada somalilan ayaa maxkamadda dastuuriga ee somalilan ku dhaliilay inaanay xalin khilaafkii furista ururada siyaasadda somalilan ee lagu muransanaa waxaanu sheegay in maxkamadda looga fadhiyay tafsiir sharci balse ay maxkamaddu xukun ka soo saartay kaasoo uu ku tilmaamay mid baalmarsan sharciga garsoorka somalilan waa xukun bay soo saartay iyadu laakiin waxayd inay tafsiir soo saarto sababta waxa weeye marka xukun la soo saaray waxaa dee brocedure baa la maraa dee rafiis tacwiinu iska soo horjeedaya dee waynay jiraan oo qolo walba dee ay dhinaceeda maslaxad difaacanayso dee taasi may dhicin cid maxkamadda horteeda ka dooday ma jirin araajuun ba dee loo soo gudbiyey xitaa ka soo jawaaba ciddii darafyada kale arrintaa daneynayay kuwa 24-ka ah iyagu hadday doonayeen in ururada loo furo hadday sidaa doonayeen dee laga yaaba inay jireen kuwa kale aan doonayn bay ururada in la furo dee looma yeedhin waxba lama weydiinin ma garanaysaa marka haddii aanay darafyo layska hor keenay oo dacwiyo maxkamadda horteeda ku dacwiyey aanay jirin garsoorka waa siuu sheegaya qodobkaas dee 98 garsoorka ayuu sheegaya siduu u shaqaynayo awoodda garsoorka siduu u shaqaynayo marka waxa weeyaan waa in waxay ahayd markaa in dee tafsiir soo saarto tafsiirkuna dee ay sheegto uun sida ay wax leeyihiin maxkamadda sida ay magaransaa iyadu dee runta u aragto sida ay wax ku toosayaan inay markaa tafsiir ay bixiso markaa darafyada ay khuseysaa dee hay-adaha dastuuriga ahay waddanka markaa dee way ixtiraamayaan way ixtiraami lahaayeen hadday tahay dee aragti ku salaysan xaqiiq dee imika khilaaf go-aankeeni u xaliya aniga ima muuqdo khilaafku wuxuu ahaa oo ubucdiisu ay tahay fdhabartiisu waxa weeye waxa weeyaan doorashada madaxweynaha ayaa soo horeynaysa iyo ma soo horeynaysa ee furista ururada soo horeynaysa magaranaysa marka labadaa midna waxba kamay odhana maulanta madaxweynaha soo horeynaysana may odhanin ta furista ururada soo horeynaysana may odhanin su-aasha meesha khilaafka jiraana waa intaa intaana maxkamaddu waxba kamay sheegin wuunayna sugaya somalilan wuu sugayaayo berinka maalin wuu soo bixi doonaa si lagu xaliyaba dhinaca kale garyaqaan toosan ayaa maxkamadda ku dhaliilay in ay go-aankeedii ama xukunkeedii ay ku jirtay in doorasho toosa la galo taasi oo ku aadanayd in la kala qaado doorashooyinka golaha deegaanka iyo furista ururada arrintaas oo uu sheegay inaanay maxkamadda la weydiin isla markaasna aanay maxkamaddu go-aan ka gaadhi karin maxkamaddu awooddeedii waxaad moodaysay inay markaa ay arrintaas ku saabsanayd inay yara baalmartay sababtoo ah waxaa xukunkeeda ku jira waxyaalaha aanay cidiba ku soo dacwoonin oo ay ka mid tahay sida in la galo doorasho toosa dee araajada ay soo gudbideen darafyada meesha arjiga geeyey maxkamadda arjiga geeyey araajadii ay waanu akrinay waanu aragnay waxay ku qornaa doorasho toosa kamay hadal araajadoodana kumay qorayn maxkamadda kumay soo dacwoodin waxaa ka mid a xukunka maxkamadda in la kala reebo furista ururada iyo doorashada golayaasha deegaanka taana dadka soo dacwooday 24 mawaadini arjigooda kumay jirin maxkamaddu waxay xukunkeeda ku soo dartay in doorasho toosa la galo oo ay doorashadaasna ay qabato komishinka doorashooyinku waxay meesha ka saartay guddigii diiwaangelinta ururada siyaasadda oo guddi jirto oo sharci ah oo sharci ku aasaasan meel lagu kala diray oo magaranaysaaay shaqadoodii lagaga qaadayna aanay jirin marka guddidaasna waxay dee way baalmarisay roolkii ay qaadan lahayd iyada laftigii ugu dambeyn garyaqaan maxamuud cabdi toosane ayaa ka hadlay dacwaddii xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada somalilan u gudbiyeen maxkamadda dastuuriga dacwaddii ay soo gudbiyeen ee ku saabsanayd xeerka 14/2020 waxba kamay soo qaadin wax laala waxay ka sheegtay ma jirto waanu diidnuu bay tiri dacwaddaas dee haddii la diidayna waxa weeye in sabab in la sheego oo la asbaab la sheego oo qodobo la cuskado oo caddayn la sheego oo sababta ay u diiday
حير كاس أي يعني مرتي أي حبي راتي دي دعودي أي ديني سوا بي سابا يحل لفتقين دي محكبض هذا ترى لو حوان دي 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 واحد كودي دي وين الشيك تو أي سوا أي سوا أي سوا إيه كستوي تري قدومي وما سوى صحيحين هذا ندي حير كاس لباطن كوبي لباطن كل أدي وحوري ركتر هذا سجل لفتقيس اللي هني تهاجم بوها مركا محكبض حلو قريب مرك قردي قدوميه محكبض والله قرا مرك قرر محكبض دوم بالي ده ومحكبض دوم بالجوا هجاتية تاس عذر دار وين ما يهين عذر دار وين تاس ما يهين وحويان هدي لدوني مشة تن إني محكبض دوني حكم صو صارت حكم كاس وح الله وجب هنا إن دي ندام كحكم نضع محكبض وصو صارين محكبض حكم صو صارسا نظام كله مرة إني مرتوا واحد إني حير كهاب كم مدني قاعد مرتوا يعني درف في سكور كنتو يعني مركا قاعد درف يدو الضوضان محكمة دورت هذا كده الضوضان تبدأنا محكمة ده مركا عدايما هسي وحاسة كلا رجع ده كلام ميسي أنتو ديدر يعني مركا حكم صوصارت إما كمحكمة دي درف يدو الضوضان هورت هذا كده يدو يعني تشرين إيه هذا حكم صوصارت ما يعني مركا حالة ده سوا كله ما حكمه صوصارت وين التفسير صوصارت حمسة حيد ورك الله انتافكو سمالي سي بي اي تي في هرقيزة هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيز اما حدق لبا إبر لبا أفرقيز استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سومالي لان